السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خيرت الشرفت له مر بأجوتان أدبني سلام يا ومعلمه جمعاه أدونا سن قيمة بدن له إن مركوري عن قصة لنا حيب كنا صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد إن مركي أنت سي عنك جن ما إنه إن صلى جن النبي جن يحسوس أنت ما تنهي جمعتها وحن ما تغنى الدنيا إن إذا لو ذاكو إن taban qodob oo qofka ka dhigayo in la qadariyo la xushmeeyo oo qof matkana laga dambeeyo dadka ay ka dambeeyaan in qofka uu noqdo hadii tabankaas shay qofka uu la yimaado qofkaas wuxuu noqonayaa qof dahab ah oo matkana aan marna aan la heli karin qof kasta oo dunidani ku nool waxa uu doonayaa in uu noqdo qof xushmad leh karaamo leh dadka xushmeeyaan la qadariyo la weyneeyo yuu matkana doonayaa لكن هدي وضده دي أوسن هينين لبعتين نقول يسقف كأسر سيدي وخيره أرنت أيده لكن ما كي وضده إيده هاد متغنى أو قاضو وحصور تجلع أو متغنى أو بدن تاي إن قف كأسر وحي وشري إن أي رم أي النقطة يعني إيه كرت أو بدن تاي مركا طبعاً كشيء بوح وح ريو قف وحلو بهنيا إن أو نقطة قف مرولي بكود ده لرنت marka aan runta aan leenahay waxa way waa sheyga ugu horeeyo oo diinteenana in badan ma taqaan ay ka hadashay ayda quraan far badan lagu soo aruriyo ay ma taqaanay ilaahi uu noo sheego quraankiisa marka runtu sida waa bii ka dhiba aan qofka hadii la rabo in uu noqdo qof wanaagsan oo la qadariyo waa in uu noqdo qof run badan hadda xilligan aan taaganahay waxaa batay taleefannada intii la isku soo diray uu dhahay war heer waxa aad ka joogtaa adiga oo sirtaada jeef ama gurigaada jooga dhahdo waa ku soo dhahay waa ku soo socdaa mise adiga meesha u soo socon oo u dhaweyn adaa ma taqaan waa kula jooga xagga iga fiiri waa been cad arrimaha iyaga ee qofka sumcadiisa ay luminaysaa hadii qofka lagu barta been dadku waxay leeyihiin hebel onaga daa waxaas waa kii beenala ahaay marka meesha ay waxa kaga soo baxday in sumcad xumo ay kaaga idmid timid laakiin markii aad ma taqaan qofka exactly halka aad joogtaad u sheegto ala markaas aan jooga halkaas aan fadhiyaa halkaas aan aad runta aad ka sheegto wax walba dhan waxaa ma taqaanaa suurtagal ah markii ma taqaanaa dhacaysa in qofkaas uu noqdo qof la qadariyo aadna ma taqaanay ay bulshada ay u wanaajiyaan marka dad badan oo waxaa arkaysaa ku dadaalayo inta badan inay been iyo istabamaryo iyo baakii in ay sameeyaan taa iyada eh waxaa dhici karta inay u hirgasho beenta iyada ay sheegayaan laakiin tu meel dheer sii gaaraysa ma ahan oo waa tu dhow oo maqti dhow soo xirmaysa waa marka beenta sidaba raad malahan way dhowdahay waqtigeeda laakiin runta iyada weligeed ma xirmayso wayna soconaysaa daa'im abadan kadibna ilaa qofkii uu janna uu ka galo ayuu rasiidaysaa qodobka labaad wuxuu yahay ilaalinta ballanta ilaalinta ballanta qofka islaamka sidiisa waxaa loo baahan yahay in ballanta sida tahay uga soo baxo arrimahan iyaga hadda aan sheegayno intooda badani waxaa qaatay dadka reer galbeedka ee gaalada ah sida tahay bay u dabaqeen mataqaana diinteena iyaga way qaateen meelo badan ka qaateen baa dhigi kartaa waxaa ka mid ah ballanta qofka haddii aad ballantaan haddaad dhahda mataqaana hal saac oo galanama hal saac oo subxanima ku imaanaya qofka halkii saac meesha uu jooga laakiin innaga waxaa dhici kartaa hal saac intaan ballanno inaan u tagno qofkii saddex saac ama laba saac iyo wax taasi oo mataqaanaa ah in meeshii ballantii qofka uusan oofinin taas oo ah soomaaliduna ee dhahdo ballan darro waa din darro ilaahayna mataqaana uu qur-aanka ku yiri oofu bilcahadi in alcahda kaana mas-uulan waa ballanta wixi lagu ballamay waa qofka inuu oofiyo halkii mataqaana sii loogu talagalayn exactly inuu imaadaa mataqaana loo baahan yahay qodobka saddexaad baa xoog u yahay in qofka khaladaadka waxa uu sameynayo isaga uu tuurta uu rito khalad baa kaa dhacay ama khalad baa samaysay waa inaad dhahdaa anaa sameeyey haddii aad dhahdo qofkaas isaga eh waa qof ceebka salina maxaa yeele qof kasta wuu khaldamaa khaladkiisana waa in mataqaanaa qofka isaga in uu saxo laakiin haddii khaladkaadi aad ku saxdo xumaan taa iyada eh ma ahan qof wanaagsan ma noqon kartid qodobka afraad wuxuu yahay hadalka aad dhahaysa mar walba ka fiirso hadalla qaar waxaa jira intaas ka tiraahdo laakiin meel dheer gaarayo meel dheer gaarayo waxyaala badan mataqaanaa sameynayo marka hadalka aad dhahaysa mar waliba waa inuu noqdaa hadal xadidan oo mataqaanaa meel laga fiirsaday in badan laga baarantagay in uu noqdo wey haddii uu saa u noqdo qof guuleystay oo dadka qadariyaan yaad noqonaysaa ka shanaad wuxuu yahay muranka noociisa xun iska ilaali
muranka sidiisaba asaga dhamma ma fiicnaba in qofku uu murmo oo wax aan meesha yaalin haddana uu ka hadlo taa iyada meesha kumaba jirtaba way sii adag tahay marka muranka iyo noociisa xun inaad iska ilaaliso ayaa kuu fiican haddii qofka sidaa iyada uu sameeyo wuxuu noqonayaa qof wanaagsan oo bulshada dhammaan ay jeceshahay qodobka ee lixada wuxuu yahay waa wax xun ka sheeg wax xun ka sheeg maxala qof saaxiibka isku fiicantiima maanta qaliyad xamanaysaa waxbaad ka sheegaysaa wax xun qofka iyaba ayaad u qaadaysaa hel ogeed wixii mataqaanaa wax xun ka sheeg adigii waxbaad sheegtay laakiin hadalka asaga aa sheegtay markii mataqaanaa uu gudbayaa uu soconaya marka wax xun ka sheega asaga eh iska ilaali qodobka toddobaadba wuxuu yahay iska ilaali kibirka kibirka sidiisaba kibir yaa iska leh ilaahay baa iska leh ilaahay baa qur-aanka isku sheegay in kibirka isaga keliya in uu leeyahay dadkii bini-aadanka marna mataqaana oo banaan maxay ka kibrayaanba waxay ka kibraan meesha kuma hayaan qofka haddii mataqaanaa uu yahay waxaan asaga ad wax samaysan karin oo naf isgelin karin asaga ismamuri karin janno inaan samaysan karin ma waxayn karta wax o dhan marka qofka waxaa loo baahan yahay kibirka asaga ilaahay baa iskale waxaa isla weynaysiiso haddaad isweynayso intee tegi meel aad tagta ma lahan marka waxaa quman in mataqaana aada noqoto qof mataqaanaa degan oo tabaado ilaahay ku xiran bulshada jeceshahay yaa noqda la rabaa kibirkana aada iska ilaaliso kibirka sidiisaba meel buu kaa ridaaya marna mataqaanaa wax uu kuu tarayo ma ay jirto qodobka sideedaada wuxuu yahay cilmi aqli kororso mar waliba waxaa loo baahan yahay in aada kororsato cilmi iyo aqli aqliga intaad ka heli aqli waad ka helaysaa inaad kutubti aada dib mataqaanaa u akhriso maxaa siirooyinka iyo kutubta aada fiiriso akhriso in dadka mataqaanaa waayo aragga aad la sheekaysato halkaa iyada wax badaanba kaga kordhiyo aqli baad helaysaa xikmad baad helaysaa waxyaala badan yaa mataqaanaa kuu suurtagelayo qodobka sagaalaadba wuxuu yahay cadowgaaga sida ugu habboon ula hadal oo maxaa loola jeedaa cadowgaada muxuu ahaa sidiisaba meelo badan oo asaga kaa saxayo yaa jirta adig khaladba u aragta laakiin ma aha khalad waxaad dhigi kartaa inuu meelaha ka liidato inuu ku sheego marka adiga mar waliba qofka cadowgaas ku tihiin si wanaagsan adig ula hadal soo jiido wax wanaagsan mataqana u samee qofka asaga ee waxaa mata suurtagal ah markii dambe inuu isdhahaalaleh uu raadiinta islaamka waa diin wanaagsane qofkan sidaad intan la-eg aad ku samaynayso xumaan ee cadow idinka dhexeeyo yaadana sidan ku wanaajinayo wallahi wax caadiya maaha dabeecaddaadiibaa kusoo jiidatay marka iyadaadna qof wanaagsan baad noqonaysaa isagana qofka dayashaad mataqana ayaad u noqonaysaa qodobka tabnaad waxaa weye waa hareeraha eeg hareeraha eeg maxaa la wadaa adduunka aan ku noolnahay dad kala duwan baa mataqaana ayaa ku nool qof faqiir eh qof taajir eh qof mataqaanaa tabcaan xanuunsan qof waa in aad la socotaa qofkasii xaaladiisa qofkan taagta daran aada kaalmaysaa qofka mataqaanaa yarsi eh aad gacan qabataa qofkii hadal wanaagsan adiga qof mataqaanaa markasta bulshada dhexdhexaad u ah inaad noqotaa loo baahanya haddii tobankaas qodob ee hadda aan ka sheekeenay qofka ula yimaado wuxuu noqonayaa qof bulshadu ee jeceshahay dabeecaddiisa iyo wixiiso dhan aakhirana ahluljanna ayuu noqonayaa maxaa yeelay waa intaan aan ka hadlayno dhammaan waa arrimo diin ah wey mataqaanaa waxaan ka hadlayno ee maaha wax iska sheegsheeg ee maaha diinteena intaaba salku leeyihin marka daawadayna waxaan filayaa inaad barnaamijka asaga ah si toosa aad uga bogateen intaan barnaamijkan mid lamid ah aan kulmeyno waxaa idinkaga tegayaa saasi nabad gelin